الله الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وحان أمالينا وحاون ودب بضان قفكو إنو نتيجة شك شكيو نن شجاعه قيسيه سيد أخونا جيرو كالي أمبا أردت أكون في عنا الله وحقيقة دي سيكور رمي إلهي سبحانه وتعالى هداية دي يهنون كوسية الله أكبر وإلهي بأنو برينا أرتون إلهي كسوه ducadii uu dalbay baan ilaahay u dalbayna weydiinaynaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo waalidii raxmatullaahi calayhi aabbahay sheekh cali suufi wuxuu markii uu dee wafaaday halkan uu horta ku dhintay oo halkan uu ku aasan yahay oo alwaalid raxmatullaahi calayhi meeshan uu ku aasan yahay laakiin xanuunku wuxuu ku bilowday waxaan u malaynayaa 83 meelahaas ay ahayd mar anigu aan arday ka ahaa masar baan bilowday waxaan intaa uga gol leeyahay sanadkaas ka hor ee uu xanuunku qabtay ee uu dhacay ee jalda ku yar furantay aalibulcilmi buu ahaa meshaan hadda culumo iyo fulan iyo laleeyahay ma u galaan jirin marmarka qaarkiis marka uu darsiga inoo akhrinayo wuxuu jahliga dadka ayaa wax naga dhigay mooye inaan wax sheegna maba abuuri jiray waxaan xusuustaa dhowr iyo 90 taqriiban waqti aan ku qiyaasayo oo uu kitaabka shaatibiga ahoo 1977 uu intuu xifdiyey weliba uu korka ka qabtay oo haddana ku celcelin jiray maalin kasta akhri jiray oo jiray waa da' baan noqday haddana ku celcelin marka waxaan ka wadaa waa arintaa uu sheegay baan daba taagnahay akhuna cabdirazaaq inuu aalibulcilmi iyo qur'aanka jacaylkiisa daba taagnaado ilaa amaanadiisa ilaahay qaado waa arrin lanaga wada doonayo tawfiiqda allah na waafajiye aniga magacayga cabdirashiid baa la yidhaa alwaalid magaciisu mujarad ana cali baa la yidhaa cali walaakin tabcan laqabka marka dambe iyo waa sheekh cali suufina waa sheekh cali suufi haddii oo dee hadda waxaan ka baqayaa inay arrintu isu bedesho inaan taariikhdii waalka ka doontay idii iska daayay laakiin way iska ficnaan lahayd oo in badana dadkii waa weydiiyaa idinka waaba isla fahmaynaa qolooyinka carabaha qaarkood iyo dhinaca sacuudiga markaan sii galayno suufi ya suufi waxaas suufidaas ay weydiiyaan ma laqab ma qabiil ba ma fulan ba waxaas ay weydiiyaan alsuufi qolo leeyahan waaba iska jiraan ba mise taas mar kale aan ka dhigana taqriiban isagaa waalidkan ii sheegay oo noo sheegay sababta suufi loogu bixiyey iyadoo koobanna isagoo arday ah xamar ardadu markay yimaadaan beri horaa laga hadlayaa ardadu waa la jiri jiray guryaa la geyn jiray guriga marka la geeyo gurigaasay cuntada ka cunaan kutubtana culummaday ka akhristaan laba cadib ugu waaweynoo sheekh aadan cawliyahan sheekhku mashhuur ku noqday oo tafsiirka akhriyi jiray iyo sheekh abuubakar mucallim mukaram oo isagu ahaa faqiih ahaa labadaasaa ugu baaris ahayd culummada inta kutubta laga akhrisan jiray marka sheekh aadan baasi khaasa wuxuu uga warhayn jiray ardada oo isagaa ku jiri jiray oo meelaha ka jiray marka alwaalid raxmatullahi aleyh markuu shabaabka ahaa jiidba xoog la gashay dhaakir badan buu ahaa isagoo cilmigii baranaya ayaa haddana waraciisii aad iyo aad badnaay marka waxaa dhacday buu yihi guri markii la geeyay haddiiba naag indhahay ku dhacdo dib ugu noqon maayo 3 cisho 4 cishaan iska gaajoonaya kadib baa sheekhi loo sheegayaa wadaadkii cali ahaa gurigii ma tegin maxaa yeelay naagu baase ay soo hormaraysa buu yihi maalintii dambu masaajidka istaaga waa meesha ay suufi dhalatay wuxuu yidhi sheekh aadan wuxuu yidhi reer xamar bay ku adnay reer xamar bay ahayeen ayaa loo duceeyaa ninkan wadaadkan oo xerowgan cali suufi waaye cali suufi waaye guri bilcaan joogta haddii is arko ma tagaayo yaa ludcaya guri bilcaan joogin geynaaya marka duq baa istaago yeeli weli aniga ayaa kaxaynaya oo gurigeyga geynaya gurigeyga bilcaan waa jooga laakiin ma arkaayo sidii baa ilaahay igu necmeeyey buu yidhi guriga markaan tago isagaa israacnaa waxbaan wada cunnaa haddaan isu jooginna cuntadaa meeshaa la ii dhigaa sidii baan ku ladnaaday suufi waaba iga hari weyday buu yidhi soo sheekh ima ole buu yidhi suufi cali suufi cali suufi cali suufi saan u ahaa baan carab tegay cali soomaali bay isu bedeshay halkaa dasha kaga baxo anigu
waxaan ku dhashay magaalada Harar leeyda oo Itoobiyadaas oo kan jambaan u maleeynaa halkaas ayaa waalidkii madrasi uu ka hayay halkaas aan ku dhashay anoo taqriiban hal sano jira ayaa ligu yiri baa liga soo kaxay markaa ma xusuusta anigu sanadka waqtiga aan dhashay sida hadda baasaboorka igu qoranna waad la socotaan soomaalideenna badi waxaa weeye one soma bisha koobaad maalintii koobaad un baannahay ma gastay taas waa ka seysiin soomaalideenna taa la mid ahay waayahay laakiin waxaa baasaboorka igu qoran 62 haddaan isyareeyana dadka waxaan ku yidhaa inta badan sidii la ii sheegay 64 baad dhalatay baa la igu yidhaa laakiin markii aan baasaboorkii qaadanaynay waxoogay waa la isweynay jirayo dibadda markii loo baxay baasaboorkii la shumo ogaalay marka cala kulli xaal kan oo baasaboorka aan isaga dayno waan 62 kow marka maqa doctor cali haddii inuu iga yaraan doonan malaynaya marka saddii saas tahay laakiin xaqiiqada haddii loo soo dhaadhaca maalmuhim waa iska soo soconay oo meesha hadda aan ku caqliyeystay ee waxoogay aan ku yar fahmay aan garanayo waa xamar meel aan soo marmarnay iska jirtay oo waa la soo qaxay dhulka waa laga yimid dagaalkii baa dhacay 64 Soomaaliya ilaa akhiri alwaalid raxmatullah calayhi usradii aan ahayn halkaas aan mid mar aan ka guurnay oo buulo barde meel la yiraa aanu degnay baa jirtay oo halka aan ku yar caqliyeystay oo waxaan kala garanayo buulo barde aad baan u garanayaa markii dambe xamar baan adigu ku koray korriinkaygu halkaas ayuu ahaa raxmatullah calayhi alwaalid masjidka uu aasaasay oo shacab rizaaq qashiga keenayay masjidka ilaa yowmina hada magaca sheekh cali suufi baa la yidhaa isagu ma ogray taas waa aan idiin sheegay hadda wuxuu odhan jiray hada masjidulqur'aan alkariim baa la yidhaa kaasuu u bixiyey kaasuuna ku mintidi jiray laakiin waa laga diiday ilaahay baa u bixiyey markii dambe hadda waxay iska noqotaa la yidhaa xamar boosteejo oo sheekh cali suufi geesha cali suufi baa hadda khilaafa waa min allahi caza wajal arrinta oo suufi lagu magacaabay sheeko kale ilaahay laakiin mar kale aan taariikhda sheekha aan ka sheekaynayna soo gelin doonaa aniga marka halkaasaan anoo yar ayuu xalaqada waalidka uu fariisiyey waxaan xusuustaa yaraan waxaan ka qabo salaada marka la gaaro inuu intuu soo kaxeeyo uu safka hortiisa ay fariisin jiray waxaan halkaa ka qiyaasayaa 7 inaan ka yaraa leanna 7 waa talaysaa sheekhuna aad buu sunnada ugu dadaali jiray marka anoo saas ayaan haddana xalaqdii dacwadii khayrkii meesha ka socotay alxamdulilah arrintaa uu akhuuna sheekh cabdirazaaq uu tilmaamay ayaa ilaahayna waafajiyey qur-aankaasaan yaan u malayn maayo kolleyba nidaamadaha madiina waa laga tukan jiray 3 juz tahajudka laakiin soomaaliya kuma ogeyn dee inay iska jiraan waa laga yaabaa laakiin masjid caamaho laisu yimaada waxaa ugu horreeyey xataa zaman alwaalid 3 juz oo tahajudka lama tukan jirin oo dadkuma bay aqoon laakiin juska taraawiixda awalii kama uusan tegin ilaa haddana sidii baan insha allahu aan ku taagannahay marka maxaan kaloon ku sheekayaa sheekh صدح شيء تجارب الحياه اي كبرتي علمتني الحياه والله ما بكل حسوسن كرو تجارب الحياه يعني دي مر اردني ما سو مري او ان مصر جوغي او وحياله بدن اي سو مرين او الهي يوافجي خير بدن تجارب تاس وا سو مري مركي دمبه او انو دخغلي دعودي يو ارنتي سومالي انا امور بدن وانا سو مرين وما يعني ما سو مشي كرا يعني هذا انا بالنسبه لي dacwada intaan ku jirro dibadaha marinayna dii waxyaalo fara badan waana soo mareen laakiin waqtigaa iska dheeraanaya haddii ma aragtay mar kale iska noqon doontaa wixii ugu cabsi badnaa ma la rabaa walaahi cabsida horta dee cayb ma aho nabiyullaahi muusa ba ilaahay iyo khawf buu ku tilmaamay walaa mudbiran buu yiri soo maaha laa takhafna ilaahay waa yiri waa iska cabsadaa cabsida way iska jirtaa laakiin habeenkii ay qolada ii yimaadeen NSS-ta la oran jiray oo inta qalalaasa waddanka intuu ka dhacay wada socotaane xamar 89-kii bay ahayd maalin khamiisa oo maalintii ciid al-adxa bay ahayd ciidda xajkay ahayd jumcana waa ay ku xigtay ayaa waxaa ay dowladdu qarartay oo qaraar gaadhay in lana xiro culimadii markaa meelahaas un adigu waxoogay hadli jirtay anigana waxoogay beryahaas hadalkayga uu iska yar badbadnaa oo maxamed yaradii yar gargaraaci jiray almuhim wax kalena ma ahayne waxaan ka walwalsanayn soomaali badan oo kristan sheegatay baanu aragnay oo bahalka xiratay oo ilan in fara badan oo inay yurub ku tagta doonaysa unba iska jirtay ka dhow ka dhow hadhow masaajidada aan ku aragnay xaggaa markaan yurub tagnay
laakiin markaa hore khawf iyo cabsiin waxaan dhinaa ma dadkani la gaalayaaba arrintaasaan markaa aad uga hadhadlay siday u dhacdayba nin oo kaniisadda madax ka ahaa baa la dilay ilaahay baa nooga saray majmacaana waan ka markhaati gelinaya shaqo kumaanaan lahayn mana aanaan amrin mana aanaan ogeyn tii baa dhacday cid ka dambaysa allaa og adigu sababtaasaa laga dhigtay aroortii bay noo yimaadeen aniga mixraabkan oo fadhiyay i yimaadeen saddex nin oo hadda aanan sheegayna laga yaaba haddii qaarkood joogaan meshaal meelahaas in dhibaato ayaan ma sheegayo magacooda meeshaa laigu yimid waxaa la yidhi dowladdu waxay rabtaa odayaashu inay maanta kula shiraanoo qalalaasaa yar jiro waxa weeyaan qalalalahaas awgeed in wixii khudbada aad sheegi lahayd lagaala tashadaa maanta lagugu yimid eeen waxaan hadday xarig ay tahay ii sheega aan alaabteeda soo qaatay ma jirtaa leer waxaas xarigaad sheegaysa waa maxay war waxaas ma jira sheekh nakeen baabuurka ay soomaalida ay orojireen xajiyad oran jireen oo bikaabta ahaa ayay wateen kiibaa la ishaaray meeshii baan tanay sheekadiiba mar alla markay meeshii geliyeen way isbedeshay nin burus la yidhaha burus ma aqaan hadduu nool hadduu dhintay burus baa la yidhaha nin aada u madow oo indhihiisana gaduudan yihiin buu ahaa kaasaa la ii dhiibay nimankii cadcadaa ee qaarkood iska fiicnaan qaarna wejigooda aqina waaba iga tageenba burusaa la ii dhiibay burus waa ikaxeeyey qol yaroo ma garanaysaa oo bir ah horta wixii aan haysto dhan uu yidhi dhig halkaas saacadda dhig maxay dhig oo maxay sheekadii iyo qoladii ila tashan lahayd aawe maya maya sheeka galaa jirtee alaabtaad halkaa dhig waaba nin lagu talagalo burus baa la yidhaha magaciisama saa la yidhaha maaha wax oo halkaasaa aduu li marka habeenka ugu khawf badnayd suu sheegaayo maalintii ku xigtoo jimcadii baa mudaaharaad dhacay sheekh cabdirasaaq waa ku jiray soo maaha waa ku jiray dadkiigu ku jiray maaragtay mudaaharaadka sameeyey berigaas waxyaalahan la duuduubay iyo ma jirinoo laakiin thawrada hadda carabta ay sheegaan ee rabiic alcarab iyo fulan waa annagaa uga horreyna waxaasoo dhan ummaddii markii culummadii oo dhan sheekh ibraahim suulay sheekh ibraahim cali fulan kalaanku hal mar la wada xidhay dadkii waa kaceen laakiin masjidka markas uu ahaa ra'iis uu ahaa halkaasaa laysku urursaday adigu mudaaharaad baa dhacay dhibaataa dhacday dhiig baa dhacay insha allahu intii dhimatay inaa allahu naxariisto laakiin ma anaan ogeyn anagu waa maxinay habeenkii oo dhan baa marka xabada dhacayeen dhulkaa qol mugdi ah oo biro ku xidhan oo aan dariishad lahayn oo 18 ilaa 20 aan u malaynayo lanagu caburiyey ayaa waxaa naga ag furantay rasaas xoog badan markaa shakiba ma soo gelin in ay dee maadaama ay xaalad halkaa marayso in lana laynayo taqriiban habeenkaas walwal baa iska yar jiray hadday taa nagu filan tahay waa ka almuhima ilaahay subxaanahu watacaala marxala ahayd min almaraaxil wax badanaan ka faa'idaysanay waxyaalahaan ka faa'idaystay waxaa ka mid ahaa nin baa la soo xidhay habeen ma la soo xidhay ninka markaa qolkaygaa la keenay waa mar dambe mar dambe ninkii uu seexday annana waa seexanay qur-aan buu bilaabay wuu hurdaa suuratu lbaqar uu akhriyey aal cimran buu akhriyey suuratu nisaa buu akhriyey marka uu marayo إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما تنوروي تلبلنا ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا ثم هل كان حتى مركو مرة يحيي تيه رواي إسكا إلى علي واسي سعودا ووهردا ووهردا نكي ووهردا أنا وسجدا ولا يا بنهاي صبحي ما وحن ويدي نكي warniyahu qur-aanka xaalaad akhrinaysay waana hurdee say waxu jiraan wallahi sheekh dadka un baa yiraa buu yidhi qur-aanka markaad seexataad akhrisaa baa lagu yidhi laakiin xaafid buu ahaa sidiisa kale xaafid buu ahaa laakiin wuxuu yidhi arrintaa wallaahi inaana ka warhayni anna waa arkaa waa nin hurda yacnii waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee sijniga igu soo maray ayay ka mid ahayd wa kalena waa jiraa laakiin waqtigeeda lama hayo tawfiiqna allah nooma bajiyo assalaamu calaykum